Trick and tortur u baahnaayn magaalada Gibiley waxa soo maray maayaro kala duwan tan iyo markii dalka lagu soo noqday kuwaas oo mid waliba xilka kaga tagay mustawa la yaqaano iyo wax qabad lagu xasuusto oo ugu jira diiwaangelinta xusuusta bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyadoo qaar ka mid ah maayaradaasi soo maray magaalada loogu magac daray goobo muhiim ah si loogu xusuusto waxana ka mid ah dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo loo bixiyay magacii Sheekh Maxamed Warsame oo ahaa maayarkii dhagax dhigay sanadii 1913kii xilli ku beegan dugsigaasi anahay duco mas-uuliyad culus baa halkan taala mas-uuliyadeena haddaan qofka Ilaahay ku garabgelin aanu golaha deegaanka Ilaahay ku garabgelin waxa weey mas-uuliyadaas lagama soo baxayo waxaanna doortay dadweynaha gobolka Gibiley oo aan ugu dhaaranay inaan sinaan iyo cadaalad ku hoggaamino waxaanna doortay dadweyne xaq iyo xuquuq siman leh oo la kala sareysiin karin la kala hoosaysiin karin bal aynu eegno maayarka maanta iyo dhalinyarada Maxamed Amin Umar Cabdi waa maayarka imika ee magaalada Gibiley waa mas'uul aad u daayar oo aan filayo inuu yahay duqi ugu yaraada ahaan ee soo mara magaalada Gibiley waa mas'uul habagu yaraade ay hoggaamin hufnaan maamul iyo hayal samaan badan lagu bartay intii uu xilka hayay taasoo sababtay inuu taageero ballaadhan ka haysto bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Gibiley iyo guud ahaanba gobolka maayarkan oo xilka hayay muddo 4 sanadood ku dhow intii uu hoggaaminayay golaha deegaanka waxa magaalada ka socda horumar la taaban karo iyadoo si weyn magaaladu u kobocday lagana hirgeliyay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo ku lamaan kobaca magaalada dhinaca kale isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta hay'adaha dawladda ee heer gobol iyo mid degmo ayaa aad u wanaagsan iyadoo la odhan karo maayir Maxamed Amin Umar Cabdi waxa uu udub dhaxaad u noqday hufnaanta iyo hawl wada jirka laamaha dawladda ee heer galay maayarka Gibiley Maxamed Amin Umar Cabdi waxa xaqiiqo ah inaanu ahayn mas'uul ka warla wacyiga iyo waayaha shacabiga uu mas'uulka ka yahay oo ay sababtu tahay waa nin daayar oo kuna xidhan mujtamici soo doortay taasoo aad ka dhadhaminayso dareen celinta dhalinyarada markaad kala sheekaysato ama aad dhaliisho dawladda hoose iyo madaxdeeda sidoo kale maayar Maxamed Amin maaha nin lagu xanto musuqmaasuq macaash urursi macangagnimo maamuliita iyo warmooganaan halka maayarada magaalooyinka dalka qaarkood lagu eedeeyo inay shanta qodob ee duleeya dawladnimada ka ugu yari laba ka mid a ku kaco ugu dambeyn ma odhan karno waa makhaldame ama malaha wax dhaliil ah mas-uul xil haya hase yeeshee waxa ay bulshada reer Gibiley mar walba isugu markhaati furaan in uu yahay maayar wax badan ka qabtay horumarka magaalada iyo gobolka kuna jira liiska maayarada ugu waxqabadka badnaa ee soo mara magaalada Gibiley.